mashruuca tabar wadaag oo ay ka qayb galeen 162 ruux oo laga soo kala xulay bulshada ku dhaqan degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayay uga hadleen baahiyaha ugu muhiimsan ee ka jira degmada Hobyo isla markaana u baahan in wax laga qabto tabar wadaag oo 24 maalmood ee la soo dhaafay ka soconaya magaalada Xeebeedka Hobyo ayaa dadku waxa isla gartay inay jiraan 9 baahi kuwaas oo ay sheegeen inay yihiin kuwa u baahan wax ka qabashadooda waxayna baahida koowaad ay u doorteen helista garoon diyaaradeed bulshada reer Hobyo ayaa qaab codayn ah u kala xushay baahiyada ugu muhiimsan ee ka jira waxayna tilmaameen in sababaha ay u doorteen dhismaha garoonka diyaaradaha ay tahay wadooyinka soo gala Hobyo oo xiran isla markaana bacaad fara badan oo buuxiyay loo beddelo dadka in looga kaabo meelaha ay dhaqaalaha ilaha dhaqaalaha sheer moorko kale dadkuna waxay uga qayb qaadan karaan wax wax looga qayb qaataa maaha kaliya dhaqaalo xoog baa looga qayb qaataa mid baad baawur loo baawurkii wax ku dajinayo mid baad dowladda lacag kama qaadi jiray kaliya dadka canshuurta aan ahayn maanta badan khayraadka ku jira waxaa qaba Hobyo dhan ba inuu horumar gaarsiin lahaa dhibaato markaasi naga haysataa macnaha xagga badda marka annagoo dadku aymisana matoore iyo hadda shamaaliye iska bisiida ay leeyihiin aymisana wixii wixii wax iska burbursano wax kaabahaya ma jiraan gudoomiyaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug Cabdullaahi Axmed Cali ayaa sheegay in baahi gooni ah loo qabo dhismaha garoonka wuxuuna sheegay in dadka deegaanka ay ka shaqeyn doonaan helista garoon wanaagsan waxaa la rabaa marka barnaamijka waxaa jira qaybta wax ku darsiga sidee loogu darsadaa sidaas ugu darsadaa annagana la ka rabaa ninkii $100 bixin kara ninkii $200 bixin kara ninkii account la sameynaa hay-addu ay sameynayso website la sameynaa oo lagu qorayo qof walba inta uu bixiyo qof qaadan karaana ma jirto lacagtaas waa lacag reer Hobyo gudaha iyo dibadda ilaa ka doono maaha gudaha keliya idin keliya idinkuma koobnaanayso xataa reer Hobyo wixii dibadda degan inay wax weydiisana si marka ay u soo gasho raboorkaasaa la idiin soo qalqaali oo hay-addaas la idin kugu soo qalqaali maxamed maxamuud oo waadan tifiga caalamiga universal cadaado